odayaasha iyo waxgaradka deegaanka xabaalada maalood ee ka tirsan gobolka saaxil ayaa ka cawday ganacsada Cumar Caydiid oo sheegay in dhul daaqsimeedkii deegaankaasi xabaalada maalood ganacsada Cumar Caydiid uu geliyay cagaf-cagafyo isla markaasina xaalufin uu ku sameeyay dhul daaqsimeedkii xooluhu u daaqayeen deegaankaasi waa siday hadalka u dhigeen odayaashani waxayna intaasii ku dareen odayaashani in ganacsadahani doonaya in buurta siyeele ee ka tirsan gobolkaasi uu kala shar ka sameysto isla markaasina aanay garanaynin cidda uu ka soo qaatay fasaxa buurtani uu ku jarjarayo iyo weliba xaalufinta uu deegaankani ku sameeyey iyagoo geesta kale u mahadceliyey barasaabka gobolka saaxil iyo taliyaha qaybta ay sheegeen inay ka gacan siiyeen sidii loo qabqaban lahaa wadayaashii cagaf-cagafyadani sameeyey xaalufinta deegaankani waxayna sheegeen in labada cagaf darawalladii waday iminka ku xidhan yihiin saldhigga dhexe magaalada Berbera gabagabadii waxay baaqu direen cid kasta oo ka shaqeysa horumarinta deegaanka ama arrimaha deegaanka waxayna ka codsadeen sidii dadkaasi sameeyey xaalufinta sharciga loo horkeeni lahaa ayrka xabaalada Umar Ismaaciil Dibi Ahmed waxaan sheegayaa anagoo ninka Jabuuti laga soo horiyey ee Cumar Geelay soo horiyey ee hanteerka Hargeysa iminkana haysta inuu beer lagu soo qaadiyo burcadnimo uu magaalada xabaaladood ku soo duulay uu kayntii laayay oo dadkii uu maqli waayey waa diyaalaba ku rooyay intii aanu bilayska soo socday gobolka aanu sheegnay iyo diyaalaba ku rooyay gobolka iyo degmadaba oo intii bilayska soo socday waxaan mahad celinayaa para saabka maayirka diyaalaba ku taliyayaasha bilayska intay soo socdeen baa laga gaarsiiyay 17 geed oo la jaro qulacle oo xamar loo geed walba leh ayaa laga gaarsiiyay dadku waxay jiraan way rustiri dadkii magaalada Jeelba kuna way joogeen dadku waxay jiraan yaal aan dhicin dagaal dhicin intii baa laga gaarsiiyay waxaan u sheegaynaa gobolka iyo Jeelba kuna degmada iyo maamulka iyo Jeelba kuna rooyo wasiirka hawlaha guud iyo kuwa Jeelba kuna dhirta iyo wasiirka dhirta daaqa intaba waxaan ogeysiinaa u sheegaynaa in Jeelba kuna falkaalka ka dhacay ninka la yiraahdo Cumar ee Jabuuti laga soo Cumar Geelay soo horiyey ee teeterka haysta daan la yaabnay markii waagu noo bariyay cagafyo aan u qabnay inay magaalada weynayaan oo jooga meesha ayaa waxaa lagu istaaray meeshii aagii magaalada buuraha hoosahoodii dooxohii biyo xireenkii wixii ay geed gaadhayba waa la gooyay nasiib wanaag waxaa ka soo gaadhay booliska Soomaaliland amase gobolka saaxil kuwaan waanu mahadnaqaynaa intaa waxaa raacay wimika waa lanaga qabtay cagafyada wayna dul fadhiyaan darawalintina waa laga xidhay dadkiisa ka dambeeyey falalkan fuliyey cid kasta ha noqdaana way maqan yihiin u sheegaynaa ciddii mas-uul wasaaradda amaarka quseeyo ciddii falanka dambeysa in lanoo baaro oo lanaga qabto deegaanka xabaalada maalood waxaan hore noo soo marin oo aan ka dhicin ayaa musaakil nagu waa baristay arrinka buurta la yimaad siiyane ayaa cagabsadaas ay ku soo kici jimeen waxna la weydiiyey iyo waxaanu xoogaal ka ahayn iyo wax aanu talo ugu geliyana may jirin haddii aanu nahay deegaanka meesha dee annagaa xukunna wixii deegaankao dhan amba buur ahaato amba bannaan ahaato annagaa ka mas-uula dhirta midaanu beerna mooye midaanu goyno maanu arag waa baanu beernaa dee dhaameelka goobka geed walba waanu beernaa iyo wixii kale magaalada aanu ka soo qaadanaba inankay siraaha waxare yaryar u goolaan waanu ku xidhnaa waanu ku ganaxna iyadoo cayn ka ahayd cagabtii waxay gashay dhib fara badan bay jirtay hebe walba ka daawanaa tv-yada kaynta ha la beero dhulka ha la ilaaliyo oo geed lama goyn karo odayga duqa magaalada Ismaaciil Diiriye Axmed mama ogola in laa waaxida laga jaro buurta siyeere iyo magaalada go'aankeedaba saaka laba cagaf oo halkan ayaaman bani dul yaalay waxay dhacday inay kusoo kaahinteen buurta 15 geed inay qoorta ka jareen waxa weeye waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo wasiirka wasiirada iyo dowladdaba in talaabo sharciyeed waxaan kor laga qaaday wixii wax falkan ka dambeeyay iyo cidda wadaba